madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Furoole ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiiradiisa cusub oo ayagu ka mid noqon doona xukuumadda dowlad goboleedka Puntland sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyahena Faisal Khaliif Barre. maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta dhaarsay lix ka mid a wasiirada cusub ee dhowaantan uu magacaabay madaxweynaha Puntland. wasiirada la dhaariyey waxaa ka mid ahaa afar wasiir ku-xigeen, hal wasiir dowle iyo hal wasiir buuxa, waxaana lagu dhaariyey magaca Ilaahay in ay dhowrayaan qawaaniinta dalka iyaga oo si labalaba ana kitaabka gacanta loogu saaray. waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan diinta Islaamka xurmaynayo, dastuurka dalka Puntland qawaaniintiisa dhowraayo, xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego. xarunta ay ka dhacaysay dhaarintu ayaa waxa uu ahaa hoolka golaha wasiirada ay ku shiraan ee madaxtooyada Puntland, halkaasi oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, sidoo kalena waxaa goobta fadhiyey madaxweyne ku-xigeen, halkaasi oo uu ka dhacayay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. madaxweynaha Puntland oo ka hor intii aan dhaartu dhicin hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la arko wajiyo cusub, islamar ahaantaasina uu isbeddelku yahay mid shaqadu ku hagaagayso. waxaana uu madaxweynuhu xusay in dhallinyaradu ay si weyn haatan uga dhex muuqdaan golaha, gabdhuhuna ay ku soo kordhayaan golaha wasiirada. waxyaalaha cusboonaysiintaas golaha wasaarada waxna laga bedelay, waxna lasoo geshay, mid cid loogu daraanayo maaha, mid cid gaar ah loogu ixanayana maaha. waxa weeye siday dhaqanku ahaan jiray markii muddo la joogo, iyadoo laysu qiimeynayo shaqada iyo hawsha meesha ka socota iyo waayaha cusub oo dalka soo food saaray, ama ha ahaado xagga dhexe oo dowladii dhexe wax iska bedeleen, ama xaggeena oo howlo badni ay ka jiraan, in mar kasta la bedbedelo wixii markaa lagama maarmaan aha. xilalka dowladda waa loo siman yahay oo hadba nin baa imaayna waa ka baxaya. marka waxaa laga maarmaan ah in isla jaanqaadi kadha ay isla shaqeeyaan. waayadatana waxaan u janjeeray dhinaca dhallinyarada, wax badan baan khudba ku ah, odayaashu waa sii yaraanayaan, way ujeedaan, gabdhuhuna waa soo badanayaan, saa ujeedaan, waxbaa ku soo kordhay gabdhihii laftigoodii. marka waxaan u rajaynayaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha cusub inay hawsha meeshii ay ka soo gaareen kala qabsadaan, dardarna geliyaan, wixii annaga naga odayaashiyada waqtiga aan u weynay ama aanu awoodahayagu hoos u dhaceenna inay iyagu booskaa buuxiyaan. wasiirada la dhaariyey oo u badnaa dhallinyaro ka soo noqotay dhankaas iyo qurbaha ayaa dhammaantood waxa ay maanta ka qayb galeen shirka toddobaadlaha ah ee ay yeeshaan golaha wasiirada ee Puntland. wasiirada cusub ayaa ka dhigaya tirada golaha wasiirada in ka badan 50 wasiir ayaa la filayaa inay shaqadooda la wareegaan maalmaha soo socda. hase yeeshee, dadku waxa ay saadaalinayaan in isbeddelka ay samayn karaan dhallintan cusub ay ku xidhnaan doonto hadba xirfadda iyo kartidooda shaqsiyadeed.